garayaqaan maxamuud ducaale saleeban talaabo oo ka mid a golaha dhexe xisbiga kulmiye ayaa xisbigiisa ka difaacay eeda ay u soo jeediyeen siyaasiyiintii iska cisilay xukuumadda somaaliland ee xilligan ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Dowladda axmed siilaanyo hal sano wixii ka horreeyey lix sano oo buura ah raggii colaadda iyo cadaawadda geliyey iyo nacaybka bulshada ee caadaystay ku tagrifalka awoodda iyo boobka hantida qaranka ee xukuumaddaba ku kallifay ama keenay in cadaawad badan ay u samaysanto oo mucaarad badan ka hor timaado ayaa markii ay arkeen in uu soo gabaabsiyayo ama axmed siilaanyo u diyaar garoobay inuu ka tanaasulo sihaynta xukunka iyo tartankiisa dambe, yidhi waxaanu gelaynaa axsaabtii mucaaradka ahayd iyaga ka samaysantay oo waxaanu samaynaynaa isbeddel baanu samaynaynaa. Maxay isbedelaysaan? Waxaanu bedelaynaa dulmigay waa samaynayna ma waanu bedelaynaa iyo xumaanti halkan kuma hadhin iyaga raacday xumaantaas iyaga raacday waana nimankii runtii mucaaradadu ka samaysantay. Nimankii baa raba inay shacbiga usoo samaystaan maanta, shaar kale usoo gashadaan oo xisbi hore la usoo galaan oo magac hore lasoo baxaan oo nimankii shalay to magacyada ku lahaa xukuumaddaas iyo adeegsiga si xun adeegsiga awoodaha qaran ay maanta mid hor leh shaar hor leh soo gashadaan. Waxaan leenahay shacbiga ama dadka caqligooda ha cayna, haddii dadku saas idinka rumaystaan ama idinka yeelaanna dee waxa weeyaan waa iyaga iyo nasiibkooda. Siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu faahfaahin ka bixiyey hadal hayska muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga talada dalka haya uu kulmiye uu ku ololeeyo. Nin dhaleecaynayay lahaa barnaamijka xisbiga kulmiye waxaa ku yaala berri maanta ka fiican oo le ma Muusa Siilaanyo ka fiican ma saasaa loo jeeda. Siilaanyo waa oday qarankan taariikh badan ku leh, taariikh wanaagsan ku leh, oo taariikh halgan ku leh, oo taariikh dhismo ku leh, oo taariikh odaynimo ku leh, oo meel wanaagsan kaga yaalla. Waa oday ku jira liiskii aabayaasha reer Soomaaliya. Haddii aanu wanaag ku ogeyn iyo raganimo ku ogeyn, Muuse uma soo xuleen hogaaminta xisbiga iyo inuu halkii ka sii wado geedig u garqaadka u ahaa odaygu. Noloshuna waa qori isu dhiib sideedaba oo waa maanta halka ka fiicay halka maanta la joogo meel ka wanaagsan beritaanka la tago. Ugu dambeyntii waxa uu bulshada reer Soomaaliland si guud uga codsaday in maalinta doorashada ay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka haya kulmiye. Shacbiga, inay shacbigu fartooda iyo codkoodana siiyaan baanu weydiisanaynaa. Waxaanu leenahay ma nihin anagu xisbi maanta la bilkaydayo oo la tijaabinayo, waxaanu xisbi hore soo tijaabiseen. Waxaanu nahay xisbi aan ka maran waxyaabaha axsaabta qaarkood lagu xanto. Waxaanu ka maranay anagu inaanu xamar idinkuma wadno, federaal xor baanu kanaba ka maranahay, reernimaanu ka maranno. Waa xisbi salbalaadh oo qarankoo dhan wada leeyahay, minbar ilaa galbeed, bahda kulmiye, bahweynta kulmiye la yidhaahdaa. Waa xisbi ka maadhan ciilqab iyo waxa ay raggi qaarkood sheekeen farta ku ciil baxaysaan aan ahayn ee ah farteena inu horumarka ku raadinayna ku sii raadinayna. Waxaan leenahay codkiina marti baanu nahay shacbiga reer Soomaaliland iyagoo aanan kala reebaynin daraf ilaa daraf. Mubaarak Nirig, Star TV, Berber.